golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa meel mariyay xubin ka banaaneed golaha kadib markii uu geeriyooday xildhibaan Cali Axmed Saalax oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntland. Kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Puntland ayaana lagu meel mariyay. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa sheegay in beesha xildhibaanka uu ka geeriyooday ay durbaba soo gudbiyeen xildhibaan kale oo magiciisa lagu sheegay Cabdi Casiis Axmed Saalax. Mudanayaal, xubin tii bannaanaata waxaa loo marayaa habraaca dastuurka qodobka bilxaansuu qabo iyo lifaaqa labaad qodobkiisa shanaad sida uu qabo. Sidaa daraaddeed allah u naxariistay xildhibaan Cali Axmed Saalax Cali Axmed Dahaaran ayaa saaka waxaa inoo fadhiya beddelkiisii. Guursidii odayaashii iyo cuqaashii waxay soo gudbiyeen oo u gudbiyeen Suudaanka beesha Cabdicasiis Axmed Saalax oo inoo fadhiya. Waxaan rabnaa markaa in Cabdicasiis sidii curfiga golo ahaa in maxkamaddii soo fadhiisato la dhaariyo. Intaasi kadib xildhibaanka ayaa soo jeediyey taariikh nololeedkiisa iyadoona ugu dambeyn lagu dhaariyey howlka xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedkaasi. Waxaan ku dhaarinayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro xilka la ii dhiibay cadnimo u guto dalka iyo dadkiisana Ilaahay ugu adeego Cumar Guuxi, warbaahinta City, Jowhar.